maanta waa 22 November maalinta macalinka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacayga kan wasaaradda iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda waafaqinta dhaqanka ee dalxiiska waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan innagoo ugu hambalyeynaynaa dhabar adeega geesinimada iyo kartida ay muujinayaan marka ay fulinayaan hawsha baaxadda leh ee gudbinta waxbarashada. Waddankeena dhibaatooyin badan ayaa soo maray oo sababay in qaar ka mid ah adeegyadii bulshada ay istaagaan, laakiin macalimiintu waxay mar walba ahaayeen kuwa dhabar adeeg iyo geesinimo muujinaya. Xaalad kasta oo adag oo timaadana waxay diyaar u ahaayeen in ay shacabkooda ay xagga adeega waxbarashada ka kaafiyaan. Taas annagoo ugu hambalyeynayna isla markaana abaal uga hayna, waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynaynaa qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin in ay caruurta Soomaaliyeed ay adeeg waxbarasho gaarsiiyaan marxalad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastaba ha lagu jiree. Taas waxay ku mutaysteen in dowladda Soomaaliya ay siiso muhiimad gaar ah adeega waxbarashada. Dhowaanna 3,000 oo macalimiin oo cusub oo hor leh ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay qoranayso, horeyna waxaa u jiray 3,000 oo horey loo qaatay. Marka mar kale ayaan waxaan leeyahay hambalyo macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halkaasna inay kasii wadaan dadaalkooda ayaan ku boorinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garab istaag u muujiya macalimiinta, waayo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay waa aqoonta iyo in culuunta kala duwan ay bartaan. Adeegaasna waxay ku heli karaan waa macalimiinta. Marka dhiirigelinta macalimiinta waa u muhiim qarandhiska Soomaaliya, dhiirigelinta macalimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo barwaaqo leh, dhiirigelinta macalimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo nabad ah. Guuleysta ayaan idin leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed. Mar kale hambalyo 22 November maalinta macalinka Soomaaliyeed. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.